حتجينا شركات أكتب قليلة ضدك الصوماليات إيه تاريخها أكتب قليلة قبل قروها وهي ما أنت إنا النمبر كأقبله إن لين لو ذا يقوم بثلاثة دول كان إنه ونعيد كلا لو ذا إن وحاويا وعير تاريخها يدن بتاريخها iyo horseed xumo aan u horseedayna dadka aayaha ubadkeen iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo jiritaankooda iyo awooda ismaamulay leeyihiin wax saameynayo khalada inaan lagu dhaqaaqin cidii ku dhaqaaqdana diiwaan weyn baa lagu qori lagu cafiye maayo anaga ma waxaan deenna ma ahmaari iyo oro ma noo go'aaminaysa tirada iyo codkooda iyo tiradooda noo go'aaminaya inaan Ethiopia noqonayna inaan ka baqanaanayo inaan federaal ahaanayno inaan confederation ahaanayno iyo in nidaam unitary oo hal dowlad la sameeynaayo ma waxaan noo go'aaminayo qoomiyadaha dadka kale laga soo ururiyay. Okay, shan boqol inay qoomiyadaha kale la siiyo ka qoomiyad ahaan qoomiyadda Soomaalidana la siiyo 75 waliba ay ku jiraan kaniisadihii iyo qoomiyado kale oo la leeyahay waddanka idin la degan waa tir aad u kala fog maxaa lagu sadeeyay qaacidada la isticmaalay qaadada la isticmaalay waxa weeyaan kolay adigu Soomaali baa tahay wax khayr la kama soo socdo laakiin Ethiopia ka meesha degan ama Soomaali ha ahaado ama kuwa kale yani afarta xabbe ay kula joogtaa ka wadanaysan kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan kula yeelanayno khadka taleefanka afayeenka ahna hoggaanka warfaafinta jabada wadaniga xoreynta ogaadin iyo halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmooge oo aan ka wareysanayno dhawaan waxa magaalada Jigjiga ka dhacay guud ahaan ba deegaanka shir loogu magacdaray wada tashiga qaran ee Ethiopia kaasi oo ay Soomaalida inteeda badan saluugeen ururka oo wanaagsan uu qaadacay hadaba waxaan wax ka weydiinaynaa afayeenka sababaha uu ururku u qaadacay iyo dhaliilaha shirkaasi uu lahaa hoggaamiyey maqleysaa si wadaag salaad weeyaad baan salaamay waan ka qaadnay bal dhawaan wuxuu ururku warqad uu soo saaray ku qaadacay shirka wada xaajoodka qaran ama National Dialogue of Ethiopia waxa la dhaho kaasi oo horaan uu ururku uu jideeyay in laga qayb galo bal maxay ahayd qaadacadan iyo iska soo taagan hadda ku soo beegmay waqti xaadirkan bismillaah arrahmaan arrahiim allahumma salli ala sayidina maxamed waxa weeye shirka horta aad baan u xunnaa inuu sidaa noqdo maxaa yeelay laba sano saddex sano saddex sano la dhiraanayay shir waxaa la qabanayaa Ethiopia wada hadala shucuubta Ethiopia inay si fiican u wada hadasho inay runtii isu sheegto in waxyaabo aan hadda ka hor la isu soo bandhigin la soo bandhigo oo Ethiopia runta ay taabato iyo khilaafaadkeeda iyo taariikhdeeda kala duwanaanshaheeda miska la soo saaro ahayd hayasha aad iyo aad baa loo dhalan rogay inaanu qaadacna weeye waanuna qaadacnay dadka Soomaaliyeed inay qaadacaan weeye maxaa yeelay kow horta tirada waa lagu qaaimay waxa weeye Soomaalida 57 baa la siiyey oo shan ay kaniisadaha Ethiopia ee ku yaala deegaanka Soomaalida ay matalayaan meesha qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Oromada 500 qof la siiyey marka maxay kaga duwan yihiin baarlamaanka 42-ka ee sakaraadka ee shirarka Ethiopia dhex fadhiista wax raayo Soomaaliya iyo wax saameyn oo Soomaaliyeed oo baarlamaan cod iyo tiro iyo shaqo midna aan ku dhaxlayn muxuu ahaayay magac uyaalka sidaas oo kale inaan ka ahaana shirweyne dhan oo Ethiopia ayayda lagu jeexjeexayo aad iyo aad bay dulmi u tahay qowmiyado kala duwan baan nahay annaga ma waxaan deenna ma ahmaari iyo oro ma noo go'aaminaysa tirada iyo codkooda iyo tiradooda noo go'aaminaya inaan Ethiopia noqonayna inaan ka baqanaanayo inaan federaal ahaanayno inaan confederation ahaanayno iyo in nidaam unitary oo hal dowlad la sameeynaayo ma waxaan noo go'aaminayo qoomiyadaha dadka kale laga soo ururiyay okay shan boqol inay qoomiyadaha kale la siiyo ka qoomiyad ahaan qoomiyadda Soomaalidana la siiyo 75 waliba ay ku jiraan kaniisadihii iyo qoomiyado kale oo la leeyahay waddanka idin la degan waa tir aad u kala fog maxaa lagu sadeeyay qaacidada la isticmaalay qaacidada la isticmaalay waxa weeyaan kolay adigu Soomaali baa tahay wax khayr la kama soo socdo laakiin
إثيوبيا كان ماشي الدجن أما صوماليا هذا أما كوا كان يعني أفرت حبيب كل مكتئب كوا طيني سنومي أوكي مصالح إذا لدونا هي اللي جاها أما الله أذكيه أما اللي سوتشي دي كوا سا سوتشي دي هذا فريمة هذا وضطه بس كحنا هذا كتير لا جماعتش علاه بيكاد يقطع شركة حقاك مر حدي ان قوميه دي سومالي دا اما ساميجي سومالي دو اي شركان ودحاجود كشيقا اي كولا هيد داد ان سومالي هان لغا قيب قليي مجرتا ديگان نكالو او داد سومالي اي كاسو قيب قلين اما قوميه دا ديگان كاسو بدن قوميه دان هين اي كاسو نح موقتي مايا دادك خاربا وحي كود دو دين بالي كوان مامل كد ديگان كا oo arinta wax kasto xaga ka yimaada inay dambabsan oo dadka Soomaaliyeed baxay dunida ayaa ku celceliyay baa la sheegay inay tahay ani sababa dad Soomaali ah baa ka soo gaabtelay ani sababa Soomaali baa degan waana xirfad federaal baa leeyahay anagu mandazareed baa ka nimid oo nu matelaynay buu ahay Soomaaliya joogta ma waxaanu matelaynay ee waxaan ka nimid muxuu aha bahar daar وحاكني بتسامارة وحاكسو خير قال لي بحوا هاي أواصة وحاك يعني قوم يدين لصو حاضر راي فايل كاذي وانو سيدا نغن اللغسو نحتوسي يو يلدون ان اللغسو نحتوسو اوكي اي عفرت بسيدا صالوك قال لي واسكرة دوياً اوكي مركة ان قومي ده كلا إني ديدنا ما يقاطعين باي ومقالها سد أحمر هذا إيوه ان رمضان إيوه تكرق إيوه حالتنا بتقلي إيوه حيا منه عاسي كتيران مركا ميو أنصح يا هدي قومي ده كلا أي ديدان حتى ماشى وكسر عضانا يتهي هريري ده إيوه ديجان كصومالي ده ان وده حاجات كمل بعدهم بوفرين هاي أرفع كلين سوى ضمبيا مركا كرب شون نقول لكن الرد وينا يا رمضة وين جيدان الرد وينا محارد وين جيدان قوة تغريب وين جيدان ماركا سيدا يقول كليسو واسيح سويتين مضان سيدا يقول دقان كلي دوت واسيح سويتين بضان مضان محاي كسالين دونان سيدا يقول كلي دوتا ملوجيك باين جيدا قوة اما لصوص علي لدهدو waayo saldigii iyo sharciyadii iyo taageeradii iyo qaybgalkii loo balaa meesha ka muuqdo marka odayaasha deegaanka Soomaali nahay ina taaqba lama odayaasha qaybgalana ma odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida een maalin bay qaadacay shirkan aan filayay inay maalintii labaad ahayd een haddana maalin saddexaadii oo maalintu xidhmayay oo shalay ahayd waa loo laba yeeray maxay qoonsadeen maxaa sala ugu qanciyay markii dambe waxa lagu qadciyay tirada jinaabiga ah ee Soomaalida hayd inay dibatelayso waa la yareynayaa shan kaniisadaha ka dhacda la idin raaxin baa lagu yiri waxa kale oo dhex orday maamulka deegaanka dawlad deegaanka Soomaalida dhex orday oo farsamooyinkoodii iyo qaababkoodii ay olayaasha loo aqbii jiray oo loo aqmay marka waa gabadha gurwa weeye ninka hadda doonaya inuu tiim bara noqdo magaca Soomaaliyeed ku qoran oo lagu dhufsado sharciyada iyo go'aamo ayaha dadka Soomaaliyeed saameyn doona dhulkooda iyo dhaqaalahooda iyo diintooda iyo jiritaankooda iyo dhaqankooda wax saameynaya in maanta lagu tiim baray sabiyaado shan xabo oo Soomaaliya soo dhex saartay meesha si loo yiraahdo cid walba ka qayb gashay arrintaasi arrin qof Soomaali ah qabata maaha odayaal Soomaaliyeedna a ka hadhaan le dowlad deegaan iyo dowlad kalena midnayna dhegaysanin dowlad baa tariikh baa Soomaali dhaqankeeda laga bartay odayaashii dowladda u yeedhay dowladda socodsiisay dowladda ka dhaadacisay billahi calaykum dowladdu waa dad uun maamul haya maaha wax ambiyaana maaha meelay xirkada kamayna soo dhixin turjumaano weeye marka inta aynaad kaga hadhaan baa ayaan u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeedna meel la yaqaano oo go'aan la yaqaano kasoo bixi oo standardka adduunka ee national dialogue dowladaha iskhilaafay ee wada shaqeyn waaya loo qabto sida hadduu dambaq waayo inagu kuma jirro u tiim barayn mayno inaan qayb ka mid ah Itoobiya nahay
نو مغريال كده حاشركاس كذا أنا مغريال كورده هناي الشعوب كنا هاي برلمان كي توبيا أنا سامين رويل هاي شير أستاذ سكر كنا هاي إن لا ينوتين برايو توبيا قاموا صبحلو حرامي. Okay, and شركو هذا مو دم هذاي مس ورقيه دم باو هذاي وديان كسماري دلوقتي كمان دهونو. Okay, maxaa ka Soomaaliyeed u furan oo ma jirtaa meel dambo oo jaraanjar oo ay kaga bixi karaan hadii ay fahmaan khataraha iyo shirqoolada uu shirkani wato. Shirki weyn ayuu tanbeeyaa. Marka shirka weyn inta ka horeysa wax way diidi karaan. Way diidi karaan oo shirka tirada iman doonta shirkaas oo ku yaray tirada hadda la waxeeyay ee leenana wadaagay go'aamada aan la ogeyn ee soo socda ee aayaha saameyn karaya waxaas oo dhan marmarsiiyo ku filan weeye in dib looga joogsado. Maxaa talo ah marka aad siinaysaa ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka degmooyinka in laga soo xulay la sheegay ee shirkaasi inay ka qayb galaan loo diyaarinayo lagana yaabo inay soo diyaarinayaan inay ka soo qayb galaan fariintaada ugu dambeysay aad siinaysaa maxay tahay? Haddii shirkaas ka qayb galina dadka Soomaaliyeed ee taariikhda ka galina gabadha guurwa weeye maanta inaan number ka aqbalo in layna la wadaago matalada dhulkeena inagoon cid kale la wadaagin waa maxaa weeyaan waa ceeb taariikhi ah iyo dembi taariikhi ah iyo horseed xumo aan u horseedayna dadka aayaha ummadkeena iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo jiritaankooda iyo awoodda ismaamul ay leeyihiin wax saameynaya oo khalada inaan lagu dhaqaaqin ciddii ku dhaqaaqdana diiwaan weyn baa lagu qori laguna cafiyi maayo. aad iyo aad baad hoggaan u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa hoggaanka warfaafinta ahna afhayeenka ururka algamia cabdiqaadir sheekh xasan bixi hirmooga cadaani aniguna waxaan ahay cabdiraxmaan maxamed axmed afakaado waxaana waraysiga khadka taleefanka aan kula yeenayay isagoo ku sugan cariga australia aniguna waxaan ku sugnahay xafiiska wakaaladda wararka ogaadeen iyo oona ee magaalada nairobi tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu soo noqon doonana waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.